السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن وناكسن داوذي أشقيمة هيا قدرت نغمدان ميركس تودوني دكا جوكتان كسو دو بدعاد مجيد نتويك داوذي المقال كان مانتو كدوية هي مقال دي نهري إن شاء الله تعالى وحن مانتا لاحن دونا لنكا أي سوشيال ميديا أمو حلو يقان تكنولوجي دا هذا بد داوذي المقال كان وحن كسو قادن دونا قاب كا أدو أغان كرتو أصحابت فيسبوك كوغو تيرا أما فرندس كاغاهي ميشي أي جوغان sidee baan ku ogaan karaa asxaabta facebook ee igu jira meesha ay joogaan ama goobta ay ku sugan yihiin ama magaalada ay ku sugan yihiin hadaba taa wada si aad u ogaato ugu horeyn marka ugu horeysa facebook aga ayaad soo furan doontaa kadibna waxaad geli doontaa bartaada facebook aad ku leedahay ayaad si toos u geli doontaa kadibna waxaad ka dooran doontaa saddexda calaamadooda is dul saaran ama saddexda xariiqood ee rays dul saaran saddexda xariiqood maraad ku dhufato hoos baad soo socon doontaa kadib waxaad ka dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay near by friends maraad ku dhufato kadib wuxuu kuu soo saari doonaa dhammaan asxaabtaadu meesha ay joogaan iyo meesha ay ku badan yihiin welibana magaalada ay ku badan yihiin halkan ayuu liiskii asxaabtaada kuusoo dhigi doonaa dhammaantood aniga waa kuwa asxaabtaydii marka haddaad doono sirad maabka ka aragto maabka waa kan kan maabkii marka waxa weydee dhammaan asxaabtaadu meesha ay ku sugan yihiin marka qaaradda african joogna aniga asxaabtaydu waxa weye waxay u badan yihiin magaalada hargeysa ayay badankoodu u badan yihiin ayaan filayaa haddaanan qaldanayn aduu hargeysa ilaa 160 waan arkay halkaas iyo dheeraad xagga waxa weye burco lafteeda ugu jirta dhammaanteed gobollada somaliland oo dhan dadankeeda soomaaliya ilaa xagga ilaa xaggan muqdisho marka waxa weye wax karaysa asxaabtaada meelala meeshay wada joogaan waxa weye qaar waxa weye wadamada kale caalamka waad wada arki kartaa halkii kale wada joogaan dhammaantood xaggan sacuudiga hadaynu yaqaano waa kaas waaye xaggan bakistan iyo meesha iyo dibesan waaye xaggan yurub turki asxaabta turkiga waraad baradii salaamaya horta waaye khadar iyaan fulay asxaab badan wallahi wax jira hagaa joogeen waayahay xaggan jarmalkii faransiis wax weye waa kaas ood soconaysa waxaa kaloo saaxiibyaal aadan insha allahu tacala idinku dari doonaa muuqaalka asxaabtayda ma u ogolaan karaa qaar ka mida inay arkaan meesha aan joogo qaar ka mida ma ka qarin karaa haa waad ka qarin kartaa halkan hoose imika waxaa kugu qoran bartan ay ku qoran tahay sharing with friends ayaad bartaa sitinkiisa soo furi doontaa kadib waad ku dhufan doontaa kadibna waxaad ku dhufan doontaa bartaa friends ay ku qoran tahay kadibna waxaad ka dooran doontaa saddexdan midun baad dooran doontaa markaa saddexdaa ka hore friends weeyaan waa dhammaan asxaabta iigu jirta facebook oo dhan dhammaantood waxa weye ha wada arkaan meesha aan joogo haddii kale waxaad samayn karaysaa mee friendska asxaabta iigu jirta facebookayga ha arkaan laakiin laga reebo hebel iyo hebel hebel taana waad ka dooran kartaa markaa qofka doonayso tusaalaan bartaad ku qori doontaa deetana halkaas waa dhibtoole kugu soo saaraya qofkii aad doonaysay waxa weye inaad ka saarto marka kaa doontaad ha dhibtoole aad ku dhufan karaysaa kadibna waa iskaga noqonaysaa bis asxaabtaada inta aad tigraysay ha dhibtoole ma arki karayaan marka specific kan saddexaadna waa specific friendso waxa isagu ku ogolaanaya asxaabta intii adigu aad doorato ayuunbaa waxa weeye arki karta meesha aad joogto imika tusaalaana dhowrkan inaan doorto asxaabteeda ka mida ayuunbaa waxa weeye arki kara haddaan imika tusaale ahaan saddexda intaad saa u doorto intaasunbaa arki karta bis id kaloo arki kartaa ma jirto waan asxaabteeda ka mid ahayn marka taasa waxa weye insha allahu taala iyaduna waa muhiim intaa yari marka asxaabay waxa keliya sameynaysaa waa intaasuun wax saa usii weynba maaha marka qof kasta meeshu doonaysa inaad aragto waad arki karaysaa waad daawan karaysaa waxa weye waad arki karaysaa asxaabtaada meelahay kale wada joogaan dhammaantood waxa weye aniga waa kuwaasoo dee waxa weye qaar suudaan qaar waxa weye somaliland qaar hargeysa qaar uganda qaarba meel dee marka insha allahu tacala aad badmaasantihin daawadayaal muuqaalkan intuu kulmi doono mid la mid a waxaan idkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu fadlan haddaad muuqaalka heshay subscribe saar channelka like ta iyo sheertana ha ilaa